كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لعطو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان warwar ma heesina kala maanay ma mahayoyin update ah soo baxay idinku wixii hore ayaad iskaga dagantiin marka caalamka la jaan qaado iga dhageysta nolosha cusub soo dhaweey miya maya waa dhageysoo ku dhaqan warbixinaya sidaan u dhageysan jiray heestir aad nolosha cusub soo dhaweey ayaa waxaan arkay website la yiraahdo nolosha cusub oo ay leeyihiin qolo Soomaaliya diinta islaamka ka baxday markaas aan nolosha cusub la sheegayayo maxa heestiiba nacay warlankii heeskaas gaar jiray biga ila rajari wadaa daay ee wanaagii diinta faafiyow shii mubarak yali ere waariwana wariyada maamahay xikmad leedii ma sheegi kare digdegaysta waxa la yiri maskaxdi ka maqan google ay ku jirtaa maan ka maqan madax walaalka ah ku jira hay aha jirta gabarta facebook laga waayo whatsapp ka laga hela gabarta guriga hore laga waayo erya jirta hay aha jirta qof xun iyo password ama number sireed wala bobsiya facebook iyo naag xun ba wala boobsiyahay ahaa jirtay nin laag isku saaray waa riis nuugtay rag isfaansha waa riis nuugtay ahaa jirtay hadii waayel hadalkiisa la maqlaayo gabar qaaban facebook lagu ma arkeen hal waayel hadii la yeeli lahay waxaar dowac ma unteenay ahaa jirtay in aad ku darsatay kuuguma darsan nima dasha kuma dhalinay ahaa jirtay gabar offline ha ka ahaato ama jikada ha kaaga jirto gabar ugu ta kaaga jirto ama guri ha kaaga jirtay ahaa jirtay run iyo sawir gabadheed ba waa la cadeeyaa niya ilkaba waa la cadeeyahay ahaa jirtay waayey like saar lama dhahe wuxuu ku saaraa la tusaa waayey tag lama yiraahe wuxuu ku tagaa la tusaahay ahaa jirtay lama huraan waa facebook lama huraan waa cawska jiilaalay ahaa jirtay inta aadan like meel saarin ka fiirso inta aadan wax falin ka fiirsay ahaa jirtay gabar fadhido video daawasho la fudud habar fadhida lagdan la fududay ahaa jirtay agti joogsan wayso marbay blog la kulantaa agti joogsan isa mugay ceeb la kulantahay ahaa jirtay yarta baroox saar garteedana si gaal dil gartiisana si ay ahaa jirtay commentiyo siday u kala koreeyaan ayaa lagu kala jawaaba oodo dhacmeedsay u kala koreeyaan loo kala qaadahay ahaa jirtay anjeersay u kala karoysa loo cunaan waa liiraha Soomaali been like waa saaraan laakiin been ma share gareeyaan Soomaali been waa sheegta laakiin been ma mahmahaday ahaa jirtay relationship lagu la yeeso friends lagu la noqdo ka horreysa lagu xanta lagu xusuusta ka horreysay ahaa jirtay war abdilla wadii abdi koos waxaad kala matalsheen dadkii hore iyo jiilka maanta jooga waraad ma gasaaso gobooso xiyoone update yale shal ere war kalamaan faydista xanta siyaasada iyo masuul shaqadiisu mararto in la masuul kooliyan ku ogaayay maanta miciyaalasiyay isu bedeleen war kalamaan noo kastay la tan liyaabtoy war kalamaan dadka cashar bay siisa bulshada qaybeheedo dhanna waa u hadasha war bulshada kalamaan la hadasho ciyaalku ma kamid ba war war ma haysina gabar fiican ah waxay tiri aabahe boqorad baan u ahay hooyaday hanti baan u ahay walaalkay sharaf baan u ahay walaashay wehel baan u ahay ninkayga nolol baan u ahay dunida dad baan u ahay ilaahayna adoon baan u ahay war gabadhu way wanaagsan tahay laakiin qondadii haweenka ilowday warna miya u gabartaas eedan faylata ha la daba hemas madabnaawti yaqay armadayow naga shibda ninkayga nololaan u hayay ku tiri warmadayow hubsiima halba la siista warmaday gabadhu haday madax banaana lahayd muxuu u sheegi lahaa inuu soo qaxu rabaa war gabadhaas waxay la mid tahay gabadhii loo tiriyey fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican waa waxaan adaa fiican iyo fiican ku yiriye jacaylkaaga fiicanina uu igu sii fidaye fiicnaanta aad fiican tahay gaba yaroo fiican oo fiicanoo fiicanoo fiicni keligeeda oo si fiican ugu soo fekeray ereya sii fiican oo lagugu fiicnaynayo dab ugu fiicnaato abwaan fiicanoo ku tirsho fiican baan ahaye fiicnaan shahaaguna hadduu fiicni noqon waayo isku fiicnideennuna walle dib uma fiicnaato
مدعي مدعي بقراس أنا واقع هنقول كجواي أنترس ذيها ورهنقول كعبدكوسا سوكوبي أريانا أبو هنكن دالبوح وهذا كوريير فهذا مع دعي أذا الله يكو خاف علي وهذا في الرون تها وانتي فديدا ميل وحبسها إيه فديدا ميل ما كلا إيه فديدا ميل ولي بلقي جري قدود لي واقدي سيء قدود لي مرك أبو هنكن دال قدود لي هذا جري معها ورك لماني ما أنت جعل كم دبوا إذا كي هاي مثل ما أنت هواك سديدا مارس ku xuseysiin wararta 8 dimaar soo haweenku xusi jireen maanta in laga nastay amuqata sababtoo ah ila saaka arorti wax durbaana ma aanan maqal warniyo bariyaawnta nasulaatir badan asoode bilaanta tanasulayna kaale hormaalkooda maalinay lahayeen ay ka tanasulayaan war sanadkan cid kasto tanasusha madaxweyne farmaajay taageersanta anu waan ka huba gudoomiye haweenka Soomaaliyeed batuula gabale inay taageerayaasha madaxweynaha kamid tahay sax weeye sax weeye sax weeye ha ilaan sababtii inta aan asuuli bitaa sahayti war maanta kale waxay dhin jireen hadaynu nahay haweenka Soomaaliye hadaynu nahay aryaana waxa kale dhin jireen maalinta haweenka adduunka 8 Maarso war hadda waxa soo dhan macaroona isku fuuqsaday war tan asuulada isku fuuqsaday la kaari war war ma haysiine madaxweynaha Soomaaliland Muusebihi maanta waxa khudbad ka horjeeday golayaasha Soomaaliland waxaana yiri geeska Afrika wadanka kaliya doorasho xor ah ka dhacdaanahay doorashooyinka golayaasha Soomaaliland inkastoo ay daahan 85 cisha kadib waa qabanayna maro Soomaaliye ka hadlayna wuxuu yiri Soomaaliya dunyada ay ku bixiso dhaqaale tiro badan doorasho qof iyo cadu kama dhacdo maanta waaba u daran tahay tii qabiilka heedo qalloocneeda laga kari laayay war Muuse wuxuu intaa ku sii daray dadka reer Muqdisho waxay u afduuban yihiin madaxa aysan dooran oo sharci ku joogin war Muuse maanta doorashooyinka qalloocan iyo isqabqabsiga buudka kula tuntay war war ma haysane maanta waqti ballaaran oo hoggaaminaya Mahdi Guuleed ayaa u amray dacwadii badda markay laboorka baxayna dadweynaha waxay ka codsadeen inay u soo duceeyaan in dacwada Ilaahay ku soo guuleeyo war Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka adkaano kukuyada badeena nagu haysatee waxaanu ka xunnahay maxkamadan adduunka annagoo kaambeyn ku jirna ku soo beegtay dacwada war maxaad ka xuntahay ma in dawladda tanaasulshaad ka baqaysaa war waxaan laga tanaasuli karin baa jira qarannimada iyo dhulku waa lama taabtaan ma geeska goona arday jeegada ma yaa waa geed ku yaal alaa kulli halkeenya waliba aan sheegane qarankani bee ma noqon dhulkayguna boob ma galo baddayduna baddayduna iib ma aha wararta waxaan idin su'aalay qarannada dacwada nooga qayb galaya kuwii hore xogogaalka haya dacwada soo wadayba mise waa kuwa cusub oo qabaarmooga war aniga sidii manhajka buugaagta waxbarashada baddayna qaar looga tagay qawaafa ay galay aryaanaad baddaanan unkaa iska leh kenyana wax kasto ay samayso inay baddaanya qaadato ka yeeli mayno hadda cabdullo xisaabta ku darso inay gaarsiiyo wajarba ka haysato war waxaan maqli jiray badda moolka weyn leh inta wada maquurtaan waa shay macaan cuna malayga war heesas walbadeli badda moolka weyn leh maadan ba ka buuxde aan wada macaashne qofa sidaalka war soomaalidu khayraadka baddeeda yaalla kama faa'iidaysato faa'iidada kaliya ay badda ku qabtaana waxay tahay maraakiibta ganacsiga iyo mucaawinada sidaa u soo mara warwanigaabaad marka geela loo heesa korayo u heestaa badda kenya nagu haysato ceelal shidaalaba ceegaaga warwar maysiina madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle farmaajo kursiga halo dhaafa ma uu yiri booqasho ma uu noogu yimid ciidamada hil walaal waa idinka cishanaya miyuu yiri soomaaliya way igu caasiday miyuu yiri ambadama garabsho ka jiray hata garabsho ku bahi eray ayaantan khilaafka soomaalidu waa batay shir kale jabuuti la isugu yimaada miyuu yiri aryaana anigu doorashaan ku mashquulsanahay soomaalida hal xalliya miyuu yiri walaalaha yow walaalkaygii rumaadow wada igu furan banaan waraaban kali u ahay miyuu yiri warweligeen ba warka waa la waala jirteene hadda kor dawladda Soomaaliya waa tii ayaan hore Jabuuti aadaysay waana tii tiri gudiga igaad ee xaqiiqda raadiska ay xuduudda loo diray Jabuuti ah u gaaminaysa waana naga eexatay arintii uu ka hadlay madaxweynaha
حسين اسماعيل وحو نيري هورتا صومالي جبوتي واول على ان عيدنا كلا قوي كرن اي انتا وررك الله شيك شيك يهد نلوچه دين اينا وانكا عمسنين صوابتا نوغا عمسنين دب انا استيشتنا ديدين قدي قونا قدي اقاد ديرتايا بوها مدحوينها صومالي انا عدصدي جبوتي نلقا ما في لكرو انا اول على صوماليات كا احذان قدي قاسواحي صوشاك انا اقاد اللهورقين ايا مركا صومالي جبوتي waxay isku khilaafaan meesha ma yaalan urur ma haysiin ayaantan waa tiishib la kala aha waalati siyaasadu shaki badan abuurtay warar soo baxayaana waxay sheegayaan ilaa arbaca in la soo imaanayo shirna xalana lagu qabanayo meesha li xalna gogosha dhigayso hada run ku suga wadanka anagu isqanacay weynay meesha li xalna gogol la dhitay gaartay imisa lagu lahaa umadii tashan weyda waa loo taliya warbalankiisa magrabkii balantan lehsaamina maabli deeroba buriyaasan ina gogol kala seen fidi meel ka jarta warshiq maxamed abdi umal markal u hadlay wuxuuna si gaar ah u hadlay ahmed madobe iyo dani wuxuuna kula taliyay inay tanaasulaan masalixda umadana aysan shuruudo ku xirin war soomaalida wax sheegmiya tala kuma yare horta aqli wax gartay ilaahay siiyay waa u duceynayaa waxaan inta ku daraya umadan danteeda u fikirin aadna ugu fiirsan faa'iido inay gaarayaan taasi filimaayo langi dantiisan gordaan marada gowti horti ee wadamaade wala mana qosano weli talan qaada dhigayaanana waa la yiri warwar meesine maanta bishii waa 8 Maarso gaastaas waa ogno waa maalintii haween ku xus jireen warwarka anaga dhex gelin qorshe kale ku soo aaday 8 Maarso maanta madaxweynaha bilow buuxsantay waxaan u dhamaatay bil laha xaq u ma laha inuu xafiiska si joogo deegi allah waaniya wadaka maqle maba oga waxa aad maqli jira horta madaxweynuhu hadda saxiix maleeyaa wardalku dawlad buuleeyaa war madaxweynaha farta sane soo socota ayuu hal bil si hormarsade maxaa laga rabaa warwar ma haysiin abdunuur darmaan oo musharax madaxweynaha waxaa laga talaalay corona virus wuxuu leeyahay waxaan uuna malee dadku ay salaalaano war abdunuur darmaan isagoo madaxweynaha ay ugu dambeysay ma ku daalay masuuliyad waa sheegtaa war gudoomiyaha gobolka banaadir umar finish wuxuu yiri 15 bisha wixii ka dambeeya cidii u hoggaansami weysa tilmaamaha caafimaad ee corona virus waa la ganaaxaya marka dadku intaana tilaabo laga qaadin hadii toonaadeen war boqortooyada ingiriiska waxaa lagu eedeeyay midab takoor gabadhii madoweedo wiilka amir jaarles guursadeena waxay tiri anigu uurkayga ku jiroon weli dhalan baa midabkiisa laga sii faaleeyay boqortooyadana cunsuriyiin aad dhex fadhida warwar meesina waxaan dhageystay musharax daahir geelo hadlay waxaana yiri xaaladda soomaaliya miis korkiisa lagu dhamay karaa geedo sida ka dhamaadaysa dheegi jiray laakiin miis la ka dhamaayay sheenay hadii wax lagu qabanayo meeqa miis la gor fadhiyay warwar meesina Myanmar bannaan baxay inqilaab iyo dagaal iyo buuqa ka taagan waana ogtihiin xuquubada ay muslimiinta rohingya ka galeen tii aan ka soo baxday waxaana la yiri ifka intuu ku nool yahay dad waa la itixaamaye mid kasto itaal sheegtay iyo aalad iyo xoogba oo amar ku taagliya xadgudub uumiyaha maaga adinkiya afkiisana furto edeb lahaan waaya eedayay in laga yeeriya wuu abaalmarine mana adkaysto dhalaartii cadliga lagu asiibaye addoommada ilaah baa ka adag kana awood weyne isaga adduunkiya xukuma maanta aaqiro eh isaga madluunka u arxama la arjumayaye ducadana isaga aqbala kii allow dhahae aabigay samaysiya dadkay oodaha u jiiday asraarkay rohingyaha si baan ugu ihaanaysay aan suuji muslimiinti waa looga aarguday askar baa afduubtaa la yiraahan isxaan falin ninkuna inuu furay ahayd war ku arbuuda jeelka dhaha arxan may gelin usbuga gol halanku waa adaba duunyin nagadaase warshiinaha laftigiisa waxaa la yiri qoomiyadda weygarka muslimiinta ay dalka ku nool ayuu dhibaato ku haya haddana waxay dawladda shiina soo jeedisay in dadka qofba meel lagu tuuro la kala faniiniyo marka shiinaha iyo wax kasto islaamka dhabayaba ilaahay ha ka qabto war waa idinka murmaaye waxa maahmaah abdiidan facebook idinkaga sheegnay ma ilowdeen war facebook waxa la yiri khilaafku qayb ka yahay filna kama horeyn maalintii jiilka loo furay miyaan dan maqal war kalaab haa uusan facebook ka dambeeyay bal leeyah aryaanaha samigay abdullo arintaas ka waramana wuxuu yiri
فيسبوك ما كافرين فريما ليس فادونيها فيسبوك ما كافرين فريما ليس فادونيها ورني وين تاي مفعنا فيسبوك فيرس عبد الله هذا انا فيسبوك فيرس ماني قابل لو قفت صدا وردك بدنا بو ملين ساكل جيسو شكي سامركم ميل لتو عبد الله تيك توك كنك دراي تلقى الله شقي وانا لو اسمي سامالي يقلا تسقى وري محل استعمالي وي رايدن تي نجرتا وردن تي نجرتا Facebook, I'm going to go to the hospital.